subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye ciidanka tirsan booliska soomaaliya iyo koox hubaysan oo xalay ku dagaalamay degmada kaaraan ee gobolka banaadir ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland oo ka shiray xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya beesha caalamka oo madaxweynaha koonfur galbeed ku cadaadinaysa in uu ka soo qayb galo shirka toddobaadkan ka dhacaya muqdisho ee arrimaha doorashooyinka guddiga doorashooyinka ee maamulka koonfur galbeed uu shaaciyay liiska 11 kursi oo doorashadoodii ka dhacayso magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay soomaalida magaalada colombos ee dalka maraykanka uu dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan in uu cadaalad helo sheekh caan ah oo lagu dilay maraykanka dibaddana waxaa ka mid ah 12 qof oo ku geeriyootay isboorasho kulan diimeed ka dhacayay waddanka indiya iyo 10,000 qof oo guryahoodii uga barakacay weeraro argagixiso oo ku soo kordhay waddanka mozambique u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena subax wanaagsan sanad cusub oo wanaagsan waa 1 Janaayo sanadka 2022 waa subax sabtiya warka waxaa soo saaray wariyahan Axmed Maxamed Ibrahim waxaa diyaarla Farxiye Xuseen Cali waad maasanta Xasan Maxamed Aweys subax wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan ciidanka tirsan booliiska Soomaaliya iyo koox hubaysan ayaa xalay ku dagaalamay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Ibrahim oo warkeena soo saaray ayaa ka warramaya inkastoo howlgalka xalay ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo qabteen dhalinyaro aad u badan kuwa oo la sheegay inay ahaayeen ciyaal weero ayaa haddana waxaa jirtay israsaaseen dhex martay ciidanka booliiska iyo dowladda hubaysneed ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa dhac u geysanayay dadka deegaanka ayna siteen qoryaha loo yaqaano AK-47 halka dad kale ay ku micneeyeen dabeelada hubaysneed in ay iibanayeen waxyaabaha maanka dooriya kolka ay arkeen ciidanka booliiskana ay doonayeen inay baxsadaan hase yeeshee aysan u suurtagelin sidaan uu ku dhacay israsaasenta inta la xaqiijiyo hal ruux oo dabeelada hubaysneed ka tirsanaa ayaa geeriyooday mid kalena waa uu dhaawacmay halka midka saddexaadna ay suurtagashay in gacanta lagu dhigo israsaasenta ay socotay ayaa waxaa ku dhaawacmay sidoo kale talay ku xogeenka degmada Kaaraan kaasi lagu magacaabay Daawud Dalmar sida ay noo sheegeen dadka deegaanka waa kan goobjooga la hadlay warbaahinta oo arintan sharaxaya anigoo shaqada inta soo dhameystay waxaan ahaa bajaajile anigoo shaqada inta soo dhameystay u socdo gurigeyga jayga miidka maraya ayaa waxaa iga waday geeskeeda iga soo baxay 3 nin oo ciidan ah oo qoryo wadato waa joojiyeen hadii ay joojiyeen waxay dhahayn nawad waxaan nimay oo aniga ma socdo garaashkaasan ku xaroo rabaa waxay dhahayn mootada soo dhex galeen markaas aan dhahay mootada inta soo dhex galeen adiga dhaqaajiye dhayn ka baxay markaas aan nimay oo aniga garaashka aan ku xaroo rabaa waa kaasa xafadiidan u socdaa shaqo waa soo dhameeyay waxay dhahayn iyo mootada dhaqaajiye meelaha wax ka raacna xataa nigi waa soo dhaqaajiye mootada markii aan soo dhaqaajiye anigoo wadadii ku socdo ayaa waxaan naga hor yimid ciidan booliis oo roonde ah hadii inagu hor yimideen booliiski baakin aan ka galay baabuur weyn hortii taagnaa ina taray booliiski markii aan baakinka aan ka galay booliisku way soo degteen hadii ay booliisku soo degteen nimanka waxay ka daateen mootadii sidii aan inta xabada ku bilaabatay anuu waa istuuray nima meesha ku dhintay booliiski waxay dhahayn midkii mootadii la soo saaray waxa la dhahay nawad waa soo baxnay saldhiga Kaaraan imaanay haddana mootadii waa tana booliiskan waxay ii sheegeen inaysan wax dhibay isan jirin haddana mootadii inay igu wareejin rabaan ay dhahayn mootadaadu waa wadanaysa maadaama ay nimankaas qasab ay ugu wadeen arrintaas ay ku dhacday laba waxay wadatay dhar military ah halna waxay wadatay dhar shacab lama qoray wateen kan kale wax qoray moodan markii aan wadada socday labada nin horta way ii kala baxeen hadii ay kala baxeen halka aan ka gaabiyay hadii aan u soo dhawaado joojiya la yiri waa joojiyay mootada ma balay warash maxaa la inta gala gala la yiri noodna dhaqaaji markaas aan nimay aan garaashkaas aan ku xaroo rabaa dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay dabeelada hubaysan ee dhaca u geysta xilliyada habeenkii iyo dibka ay ku qabaan ciyaal weerarada taafada waa ku dhibanaynay gabdhihii banaanka aadi ma karaan taleefada laga qaadanayaa wax meeltii kara ma jirto marka maxaan ku yiraahdaa hadda imaadeen ay dawladdu imaaday ay wax noo qabanaysaa waa sugeynay wax badan rajaynay
adar uma santiin walaa ciyaal weerada ayaga naftooda ama meel lahayn ba ayaga is dilow haayo maxaan gurada waxa anaga noo qabtaa iska dhaaf ayaga is dilow haayo oo naftoodi gooyo waayo dadkii way dhacayaan guri waa lagu hooyo waayi waa tuurtamaayaan wax walba sameeyaan marka alxamdulillah wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka balan qaaday kulan ka dhacay degmada Kaaraan ee amnigada looga hadlayay in ay wax muuqda ka qaban doonaan amni darada Kaaraan ayna sharciga geynayaan cid waliba arintaas ku shaqo leh hase yeeshee hadalkaas ayaanan fulin Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam mas'uuliyiintan waxay ka wada hadleen qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmaya Muqdisho doorashooyinka golaha shacabka ee qaar ka mid ah la qabtay ayaa waxa ka soo laabtay dhaliilo xoogan kuwa oo u baahan in la xaliyo waxaana magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hir Shabeelle Galmudug Puntland iyo Jubaland dhinaca kale Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in maalmahan dambe lagu cadaadinayo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka kaasi oo ka furmi doona magaalada Muqdisho Cabdi Axiis lafta gareen ayaa maalmo ka hor diiday inuu ka qayb galo shirkan maadaama uu la sabtay farmaajo warar soo baxay waxay sheegayaan in maanta uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay liiska 11 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Maxamed Cabdi Xakeen Xirsi ayaa ka warramay iyadoo wili uu taagan yahay khilaafka sii xoogaystay u dhaxeeya xafiisyada madaxweyne farmaajo Ra'iisul Wasaare Rooble kaas oo aan xal laga gaarin isla markaana uu salka ku hayo muranka doorashada waxaa xalay warqad ka soo baxday gudiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed lagu shaaciyay 11 kursi oo golaha shacabka kuwa oo doorashadu ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay warka ka soo baxay gudiga ayaa waxaa lagu sheegay inay qorsheynayaan inay qabtaan todobaadka soo socda kuraasta ay shaaciyeen qoraalka ka soo baxay gudiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu yiri waxaan gudiga doorashada heer federaal ee fiid ku wargelinaynaa liiska kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee aan qorsheynayno in aan qabano todobaadka soo socda kuwa oo tiriskoodu u yahay hoob 184 hoob 253 hoob 231 hoob ebir ebir 2 hoob 176 hoob ebir 46 hoob 156 hoob 159 hoob ebir 56 hoob ebir 50 iyo hoob ebir 85 sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka u dhaxeeya madaxweyne farmaajo Ra'iisul Wasaare Rooble waxayna sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhaxeeya uusan saameyn ku yeelan doonin habsami socodka doorashada golaha shacabka Ilyas Cali Nuur oo ah wasiirka warfaafinta maamulkaas waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkooda uu ku go'an yahay in aanu doorashada loo joojin khilaafka soo kala dhaxgalay madaxweyne farmaajo Ra'iisul Wasaare Rooble dartooda wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kula dardaarmay golihiisa wasiirada in aan lagu mashquulin arrimaha Muqdisho ka jira lana dardargeliyo sidii doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeyn lahaa Soomaalida magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ayaa dhigay dibad bax ay ku dalbanayaan in uu cadaalad helo sheekh caan aha oo lagu dilay Mareykanka Hanad Maxamed Nuur ayaa ka warramay Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka iyo boqolaal kale oo dadweyne ayaa isku soo baxay magaaladaasi iyagoo dhigay barnaamij xoogan oo ay kaga soo horjeedeen falkii arxan darada ahaa ee todobaadkan soo dhaafnay dalka Mareykanka lagu geystay Sheikh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hurere ee magaalada Columbus ee dalka Ohio kadib markii dadsixii loo dilay meedkiisa haddana lagu tuuray meel qashin ah dadka isku soo baxay ayaa dalbanayay inay cadaalad u helaan Sheikh Maxamed Xasan Aadan fagaareyaasha waaweyn ee magaalada Columbus ayay dadkan isku soo baxeen kuwaas oo dhammaantood ku adeeqayay halku dhigay cadaalad ugu raadinayaan Sheikh Maxamed Xasan Aadan Sheikh Orsad Cayni Nuux oo ah fayinka masjidada ku yaala magaalada Columbus oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaa la hadlay urbaahinta
dowladda Mareykanka ayuu ugu baaqay inay kaga fadhiyaan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta ka dambeysa dilka arxan darada ah ee loo geystay Sheikh Maxamed Xasan Aadan. Bulshada Soomaaliyeed runtii oo ay la socdaan mujtamaca kale ee muslimiinta ah dhammaantood qowmiyad walba oo haddana ay la socdaan dadkan aan kala diimaha nahay sida dadkan Yahuudda iyo dadkan Kristaanka ah ayaa waxaan isugu nimid meel ka mid ah maaragtay xarunta xarumaha ku yaalla ee magaaladeena. Waxaanan sameynay socod annagoo saf dheer ku jirna, waxaanan isugu tagnay oon hor tagnay xarunta looga arrimiyo Columbus gobolka Ohio, meeshaas oo runtii khudbado cajiiba ay ka soo jeediyeen dad fara badan oo hogaamiyaasha diimaha kala duwana, iyagoo runtii aada uga dhiidhiya dulmiga lagula dhacay lagula kacay Imaam Sheekh Maxamed Xasan. Fariinteenu laba ahayd: kow, in dhiigga sheekha meel la saaro oo ma aragtay miisaaniyadda loogu talagalay amniga in lagu ilaaliyo loo qondeeyo maaragtay, waayo ummadda waxay u bixiyaan canshuurta, waa in miisaaniyaddaas maaragtay amnigooda lagu sugo. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka diimaha naga duwan leh oo dhahaya qofkan sheekh ah waxa ku dhacay annagana waa nagu dhici karaa, oo annaguna waxaan garab taagannahay mujtamaca muslimiinta oo waxaan la baadi goobaynaa dhiigoodii xaqoodii. Idaacadaho dhan baa yimid meesha lagu tukaday, runtii ummaddii jidka marayso dhan baa hoonka baabuurta xitaa dadkii caddaanka ay soo dhaqabsaday, taas oo astaan u ah taageero ay u muujinayaan bannaanbaxaas. Sawiradii sheekho waaweyn oo boorana kor loo qaaday meesha ma aragtay runtii laysugu soo baxay mar ilaa iyo hadda cidda dishay sababta loo dilay lama hayo, laakiin waxay noo sheegeen in runtii ay xil weyn iska saari doonaan. Waxyaabahan ognahay dambibaarayaashu maaragtay sheekha baabuurkiisa meeshu ka kaxaystay iyo ilaa meeluhu marayay kaameradahaas iyo muuqaaladaas oo dhan bay dee kolley la wada bixi, fingerprint iyo maaragtay kolley jirkiisa ayay ka qaadi. Marka waa process runtii waxaan isleeyahay waqti badan qaadan doona oo raadka dambibaarayaashu ay faraha ka soo saaraan iyo muuqaaladna isu geygeynayaan, iyo dee ciddii markaa duun ay ka soo gasho anagu ma garanayna inay wareysanayaan. Intaasay ku mashquulsan yihiin in runtii jawaab na qancisa ay mujtamaca Soomaaliyeed iyo muslimiintaba heli doonaan. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay Soomaalida degta Mareykanka iyo duduuga kale ee caddaanka ah ee dalkaasi ku nool. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmi ay ka dambeeda dilkan loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Ohio weli war kama soo saarin dilkani. Mararka qaar waxaa dhacda in Soomaalida dibadda ku nool dilal noocan oo kale loo geysto iyagoon intooda badan iisan cadaalad helin. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal, waa raadiyo Kulmiye. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena way ku dhaawacmeen isbuurasho subaxnimadii Sabtida ka dhacday goob lagu cibaadaysto oo ku taala gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho. Sarkaal ayaa yiri ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhimatay, 13 kalena way ku dhaawacmeen, waxaana laga yaabaa in dhimashadu intaas ka badan tahay maadaama waddada hormarta mawlaca buur dusheeda ay buux dhaafiyeen dad badan oo doonayay in ay soo booqdaan si ay u soo bandhigaan caado dhaqameed la qabto sanadka cusub. Ugu dambeyna saaxiibyaal kumanaan qof ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii ay sii kordheen weerarada argagixisada ee ka dhaca dalka Mosambiik. Qiyaastii 4,000 oo qof ayaa ka qaxay tulooyinkoodii muddo bil gudaheed ah oo ku taala waqooyiga Mosambiik sababo la xiriira weerarada argagixisa oo ka dhacay tan iyo sanadkii 2017 oo ay goobjoog ka ahaayeen falaaga hubeysan sida uu jimcihii ku dhawaaqay sarkaal ka tirsan dowladda Mosambiik. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen raadiyo Kulmiye, saaka waa naga intaa.